hay'adda shaqaalaha Soomaaliland ayaa maanta magaalada Laascaano toobar ugu qabatay shaqaalihii ku soo baxay shaqo qaran. Wariyaha Cabdiraxmaan Olol ayaa warbixintaasi halkaan nooga soo diray. Hay'adda shaqaalaha Soomaaliland oo toobar u qabatay kontakii kaalmood shaqaale ee ka banaanaday gobolka Sool ee ku soo baxay barnaamijka shaqo qaran ayaa waxa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha Soomaaliland. ugu horreyntii waxaa hadalka furay gaasimaha waaxda qorsheynta ee hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Xasan Cabdillaahi. kadibna waxaynu haddii la dhaho gelinka maadalaasarka iskugu soo noqonaynaa qaybintii institutionadii la ydiin qaybinayay ilaa 20 wasaaradood oo kala duwan iyo hay-ado madax bannaan oo gobolka ah ayaa la ydiin qaybin doona. marka haddii la yidhaahdo qaabka qaybintaas u dhacaysaana waxa weeyaan waa 2 qaybood oo kulli iyadana galabtaan idin faahfaahin doono haddii la yidhaahdo, oo waxna baqtiyaa nasiib baa loo gelayaayo waa management iyo shaqooyinka dadka bartay shaqooyinka wasaarad kasta geli kara. waxna waxa laga yaabaa qofku inuu wasaarad khaasa ay ku taxluqdo wuxuu bartay, tusaale ahaan oo kale qof caafimaadka bartay oo caafimaadka shaqadiisa wuxuu toos toogi doonaa wasaaradda caafimaadka, qof beeraha bartay beeruhu toos toogi doonaa, qof waxyaabaha baabuurta ku saabsan gaadiidku buu toos toogi doonaa. marka qofku marka waxa uu bartay kooban tahay meel gaar ah khusayso wasaaradaha gaarka u leh buu ayuu haddii la yidhaahdo lagu qori doonaa. waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiire. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan: ku guuleysateen kaalmaha shaqo ee maanta tababarkooda la idin siinayo. tababarku wuxuu ku saabsanaan doonaa xeerka shaqaalaha dowladda, wuxuu qofku shaqada ku dallici karo iyo wuxuu qofku shaqada ku waayi karo. waxaa kale oo jira sidaa uu Axmed ka dhawaajiyey, si anagu waanu is ognahay inaan waxaa daacad ka nahay intiinaas nooma kala dhowdin. waana jirtaa qof walba calooshiisa meel buu jeclaan lahaa, labadiiba imika hadday isdilaan mid baad caloosha ka taagaraysa anigu kaa madoobay muu ka casaa ka adkaado. marka qof waliba waxbuu iska doonayaa kolley, si taa anaguna aanu uga badbaadno qaabkaanu shaqadan idinku soo xulnay. marka hore maadaama wax bannaanka yaalla ahaa, imakana miiskaa dushiisaanu soo dhigaynaa qaabka loo helayo shaqada, laakiin meelo gaara baa ka bixi doona. waxaa xusidnaan marsoo maanka ku haynaysaan tababarku markuu dhammaado, nambarkaanu hayno matalan ee wasaaradda, haddaanu 7 boosishin ka hayno wasaaradda caafimaadka matalan, 7 boosishin ee wasaaradda caafimaadka ka hayno waxaa la oranayaa yaa mihnad caafimaad leh oo kutukaa ku jiray. qofkaa kama ogolaanayno inuu tartanka galo 7-daas. horta waxaa toos loo geynayaa wasaaradda caafimaadka, waana cusbitaalka iyo MCH-da ka shaqeeyaan iyagu. qofka bartay beeraha wasaaradda beeruhu tagaya waa area go'an, qofka xanaano xoolaad bartayna wasaaradda xanaanada xooluhu tagaya. oo gobolka Sool uu guul gaaray intaasoo qof oo dhalinyar ah oo heer jaamacadeed ah oo aan saaxiibtinimo lagu keenin oo aan wax lagu keeno kala jirin, qof walba uu qalinkiisa kusoo baxay halkeenu socono halkaasi ahayd, taasna waxa weeye waa farxad labaad runtii. maanta waxaad gaari doontaan guushii noloshiina qayb ka mid ah, kasii wanaagsane. gudoomiye ku-xigeenka waxa uu inaga dhawaajiyey in cid walbaaba ay halka ay ku habboontahay shaqada ka geliso. dadka wadale publiga ah haddii wax publiga ay si waadixa u shaqeeyaan, xafiisyada dowladdu shaqeeyaan, waxaa soo bixi doonta in bulshadu horumarto. anaga waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu dabageli doono, kormeeri doono, la socon doono. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Karsan TV, Laascaanood.